اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. munaasabadan tartanka qur-aanka iyo axaadiista nebiga oo ay ku tartamayeen arday ka kala yimi gobolada dalka isla markaana ay soo qabanqaabisay hay-adda alxayaat foundation oo muddo 3 cisho ka socday magaalada Hargeysa ayaa la soo gunaanaday maanta waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland wasiiro ka tirsan xukuumadda madax dhaqameed iyo marsharaf badan waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha alxayaat foundation Cabdixakiin Siciid. waxaan idin rajaynayaa sanadkiisa xiga kuwa aan soo bixin inaad guulaysataan. waxaan ku boorinaynaa gobolada Soomaaliland inay si mugla uga qayb galaan tartanka. sanadkan waxaan rajaynayaa Laascaanood, Buuhoodle, Ceeri Gaabo, Awdal, Boorama, ilaa Wajaale, Hargeysa, Berbera, Burco intuba inay ka qayb galeen. laakiin inkastoo aanan ogeyn ciddii wali guulaysatay aanan si rasmiya u hayn laakiin Hargeysa haddaanu nahay reer Hargeysa waxaanu jecelahay guusha inay goboladu nala qaybsadaan. waxaan aad u rajaynayaa inaan halkan ka maqallo insha Allahu inkastoo guushana Hargeysa aan la jecelahay magaaladeedii ay tahay laakiin gobolada kalena annagoo marti soorayna inaan aanu aragno cid soo baxday. waxaan aad u bogaadinayaa hablaha dhalinta ah. waxaynu kabcinaynaa waa dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii waynu saasaynu ku soconaynaa. wasiirka diinta iyo waqaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil ayaa isaguna u mahad celiyay hay'adda alxayaat foundation ee iyadu soo agaasintay tartankan. waana jirtaa oo ka wareysaan tartanadu imka baryahan dambe oo soo badanayaan waxaad arkaysaa iyadoo masaajidda xaafadaha lagu qabanayo iyadoo miyiga lagu qabanayo iyagoo magaalooyinka lagu qabanayo laakiin tartanada waa yani kor u baxay ee maartay soo gaadhay heer qaran oo kale sida tartankan jamciyatu alxayaat alislaamiya ay qabato iyo tartanka qaranka ee madaxweynuhu qabto isna berito qabsoomi doona haddii la yidhaahdo. marka taas waxay siinaysaa in dadkan ay u soo jeesteen kitaabka Ilaahay. dhammaanteen waxaa sharaf inoo ah inaynu ka soo qayb galno xafladda alwaxyeyn kitaabka Allah iyo sunnaha rasuulka calayhi afdalu salaatu wa tasliim sare loogu qaadayo. waxa mahad iyo bogaadin iyo ammaan mudan kuwa dhiiri geliyay ee bixiyay nafaqada tartanka lagu qabtay. waxa kaloo ammaan dheeraada mudan ardada dhalinyarada ee ka soo qayb gashay ee ah siirkii aynu beeraynay. waxa sidaas si lamid ah iyana mudan mudarrisiintii ahaa kuwa siirka waraabinayay iyo najlatul tahkiimkii kala saartay. dhammaanteen sharaf bay inoo tahay. waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay waxa weeyaan ummad ahaan iyo waxa weeyaan xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo fardi ahaan waa inuu shakhsi kasta waxa weeyaan xilba ka saaran bal isagu naftiisa sidii uu toosin lahaa. soo kala mashruucan ay wada hay'addan alxayaat foundation oo muddo 6 sanadood hadda socotay waa mashruuca ugu weyn runtii ugu qiimo badan ee dalkan ka dhaca maadaama ay kulmisay kitaabka quraanka kariimka iyo axaadiistii. waxaan islaahay shay ka qiimo badan oo runtii dalkan ka dhaca ma jiro. madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo soo gabagabeeyay tartanka quraanka iyo axaadiista nebiga ayaa xusay muhiimadda uu bulshada u leeyahay. waxaana gabagabadii madaxweyne ku-xigeenku shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore. idinka soo qayb gala tartanka lagu tartamayo quraanka kariimka ah iyo sunnada rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo runtii wax aad iyo aad u qiimo badan ah wax lagu faano ah wax lagu tartamo shayga ugu qiimo badan in quraankii iyo kalaamkii Ilaahay noo soo dejiyay inay barbaarteenu ay ku tartanto waa wax aad iyo aad u qiimo badan. waan ku faraxsanahay runtii waxaan ka soo tagnaa maalin kasta oo waqtiga u soo siinaa qiimaha nagu leeyahay maadaama ummad islaamaan nahay kalaamka Ilaahay iyo sunnada nebigu. marka waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay'adda alxayaat foundation runtii oo muddada dalka ay timiday ama ka aasaasantay
bilowday noocan isugu jira laba musaabaqada ama tartanka laba nooca aad iyo aad ugu hambaleynaynaa meel fiican way marinayaan intii waxaan leeyahay jazakumullah khayran baan leenahay koowaad ee 30 jis gobolka Togdheer magaalada Burco ayaa 30 jis waxaan u yeerayaa Cabdillaahi Cali Axmed Nuur madrasada al-Imam al-Bukhari kaalinta way qaateen insha Allah ta'ala waxaynu siinayna insha Allah lacag $800 wuxuu leeyahay xaj wuxuu leeyahay maaragtay hadiyad kale iyo shahaadad kaalinta koowaad ee hablaha ma sha Allah tabaaraka Allah Abu Ubayd al-Awwal Ubad Saeed Hussein Tahir inantaasi waxay leedahay $800 waxay leedahay sir dahaba waxay leedahay jaaisadeedii intaasaynu siinaynaa tartanka musaabiqa alwaxyiin ayaa noqonaya kii lixaad ee la qabto iyadoo sanadkiiba hal mar la qabto waxaana soo qabanqaabisa soona agaasinta tartankan hay'adda Al Hayat Foundation. Axmed Digaale, SAB TV, Hargeysa.